اسمع استوني شرف هذا كذا واحد صدنا هيك أنا أبو بدي وش لقرا هذا هرموس وحيو تبوت كوكر كرينا يسجل مسلم لما تجيه ما قرتك شعب قرأي تبوتنا وحنا لا يحي إسكا سبورة إسماعيل اللي يجي شوار ولو يحي إسكا نعيفية ضدك حنحن أو مزركو دار كل حشان ديهي أو إسكا يفية ولا ليه زياد دورة منا قرب سيئة يقاشان أو لا صفتة إلا يوم وكوها يقحان كل هذا يهديك isku dambe aad maantaa isku dooni baad taarantii goorabe waa gasta hadii jabuuti la waayay goorabe waa la waayay hadii goorabe la waayay jabuuti waa la waayay waa isku dooni marka isa iyo shaqadooy bagu tashara oo dhalkii aad ogeyeen misal tuudareed indhaafii walaa kan isaguna tagay oo waa waran yahay dar waa biraayil ko walbaax biraayil kaasi gudii shaqay ee fardiga ay qosliyay abdiyo hadda imika koranka gacanta afka u galisay ma qariinayo in kaafka tag tag walaa ma qariinayo watan biisan ka gurra biis ya waa traade watan kuuriyeed ee edebso abdiyo wan ka qosliye tuulo yar oo yakal la yiraahdo gadhow dhow ha badiyaha dhalay ninkii cali harti ahaaba yar badiyihi saddex qof iyo wax ka dhaawacay waaye waa ninkii oo baa ninkii aad tababarteen warhaayo iyo ninkii ma isoo qabana sharciga ninkii uu cali harti yahay oo kuma tag galay midiga intay dablay ka haysana midiga ku soo dileeno ruwaagi qardaan la geeyay ninkii cali harti waaye yaa imika hawshi si ay naga dhex taagan tahay harti oo dhayn la yahay maxay ninkan loo dilay haduu wax qabo ilaa waa la bixin lahaa haddu wallahi cirkaasay maraysaa ninkii asturay garaadkii guudna garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeedna maanta degmada ugu weyneed Cali Sareebaana Carmo baa lagu soo dhaweeyay ugu yaraan dad shan milyan ah waa gartay filimkii yaraa aanteenka Shiina Culay ay ka wadeen Xasan Gustaxaarna ha ee kala furfurka harti ahna abti waa la fahmay oo liin baan ku toojinay bal ka war Warsanjaliguna waa saldanada noogu faca weyn leh oo ma aha dad Shiina Culay iyo wax noo caasi ay masiirkooda ay Xasan Xabaalo qotay ay kula shuraakeeyaan waa dad ka sharaf iyo cid badan oo dadka waa taqaan waa gartay ay xaal nin ee gabaahay oo nimankii Maxamed Subeer ahaa halkan telefoon interfeer ugu furay abti oo ay leedahay in garaayni haay haay waxaan aragay goor hayno jigjiga kan iyo bangadeeda fadhiye waxaan aragay eega way ku khaldee walaal oo uu biyaal la mar tirsan yar aad iyo way ku khaldee waxaan eega way ku khaldee inta aan san baa wad awan ayaan leeyahay waxaan tiriyaga meesha ka soo kaxay dawladda kama jirtee sax aad u boqol kilo boqol weeye ninka Xasan Xabaalo qoto oo Soomaalidu meel dheer uga soo wada jeeda dhalinyaradan ayuu taageeraynaa dhalinyaradan ma aragtay abtiyo abwaan baa tahay dhalinyarada nafiya maalba waa horeynaa dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed soo dhawaada kaalakaad qabiilka soo dhawaada waxaad qabiil ku maqashaan balaysa diigiisa kaad qabiil yar raahada lidin la soo doonta dhalinyarooy Soomaali wax ka yar hadduu kuu shaqo shan ku dhufto taasna idinku waaninayna ahay annaga ina daashatay annaga noolayne waay annaga waana daashatay dalkina waa ku dhaxal wareego waa dhaxal wareego naxam Soomaali wax ka yar qofki aad ku magashaan aragisa lagu tukadaan idin leeyahay sax dalka alle badbaadiyo dalan yabo waa sax Soomaali oo dhanba maanta idin heelan oo idin heegana walla waa heegin ina ka yare meesha dadka ku dhacayna Soomaaliya uu soo duceeyo in dadka waa la soo aragay in Ilaahay fududeeyo soo taaristiisa waa garta in weyn oo been sheegayo heega hoola ila saddex qofba kadibna ka daba tagayo waa tababar la'aan oo meesho
boqor yaad u noqonaysaa suldaankii guud ee dadka soo horjeesatay hooyada iyo hooyadeed baan u noqon